qof walba dheela geemkan wuxuu jecel yahay in uu maalin uu soo qaato taytalka. Taytalka marka la soo qaadanayo waxaa loo maraa waddooyin aad u badan. Waddooyinkaasoo noqonaya waddooyin aad u adag, haddii aad ka dhigatin fudeed wuxuu kuu noqonayaan wax aad u fudud. Taytalka inaad soo qaadatid kama dhiganto inaad geemka laacab aad ku noqotid. Adiga oo aanan geemka laacab aanan ku ahaynin, taytalka waxaa ku soo qaadan kartaa si hab aad u fudud. Isku day haddii aad daneyneyso inaad taytalka soo qaadatid, inaad bilowdo siisan waliba bilowgiisa. Siisanka aad daneyneyso inaad taytalka soo qaadatid, isku day in aad isla siisankaas bilowgiisa aad dheeshi geemka. Iskuna day inay kugu qaadato keliya ilaa 3 isbuuc. Kulamaa isbuucyada ee sii bataan waa kulamaa inta lagaa rabaayo boontiska ee sii siyaadayaan. Ma weliba boontiska lagaaga baahan yahay, haddii ay sii siyaadaan soontan waa sii adkaanaysaa, sida soontan hortaada ka muuqato. Aniga markaan taytalka soo qaadanaya waxaa ku soo qaatay ilaa iyo ice star nine. Hadda waa la bedelay, magacyo kale loo kala baxshay, waxaas waa laga baxshay. Laakiin kulamaa ee kugu adkaato ina ayo gaato kulamaa soontan kugu sii adkaanayso dad geem fahansanna lagaa hor keenayo. Waxaa kaloo diyaarsataa 3 qafood anga bushka markay ku raacdo kiliska kuu daayaan. Kilis badan haddii aad samaysay waa kulamaa taytalka aad ayuu soo qaadanaysid. Kilis badan waxay u dhigmataa balaas badan. Mideeda kale 3 qof aad wadanaysi ha noqdaan 3 qof dad waqti walba anga bushka aad galaysi inaan waqti walba aad heshid. Teeda kale ha noqdaan 3 qof dad aanan ka keenin inuu keediigooda nusqaamo ama akoon cusuba soo ka sadaan aan akoonkooda hakaala dheelaan. Haddii aan talo kale ku wacsho, isku day inaad dheeshi KIGB. Dadka badanaa Soomaalideena waxay dheelaan North America. Labada sefe haddii laisla barbardhigo, boontiska waxay isdhaamaan ilaa 50 boontis. Dadka kaalinta 100-aad ku jiro kan KIGB iyo kan kaalinta 100-aad ku jiro North America waxay kala hoosaa ilaa 50+. Sidaasna adiga way kuu fududaa. Qofnaha ka tuugin inuu balaas kula raadsho. Qof walba geemka dhiilo wuxuu leeyahay asxaab. Ha noqdaan asxaab ee real life isku yaqaanaan ama ay geemka isku barteen. Xisaabtana ku darso marka aad ranga bush galaysid, caqabadooyin aad u badan ayaa ka hor imaanayo, sida inaad nerfoos noqotid, inaad iska qoshashid, waqti dhumisna waa tahay, waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Sidaa geemka isu geli jirta ka badan inaad usuu gashaa labaa ka badan ayaa tan waxay kugu qaadanaysaa ilaa 40-45 minutes one game ah intaas dheelaysaa. Sometimes game iska qaarkood insha allah ahob waxaa muuqalkan kula wadaagay inaan wax faahfaahin kooban wax uun ka anfici doono inaan kaa siiyo taytalkaas sida ugu fudud aad ku soo qaadanay. I hope inaad seasonka soo socdo si fudud aad ku soo qaadan doontid. Waxaan kula jeclaystay dadka kooban taytalkaas soo qaadan doono seasonka inaad ka mid noqon doontid 500 qof. Isku day muuqaalkan inaad like saatid. Aniga waxay ii tahay tartan iyo dhiirigelin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo, nabadgelyo, fi amaanillah. Dheelitaanka TDM-ka qofba si buu u fahmaa. Waxyaabaha TDM-ka badanaa la isku dhaafo waxaa ka mid ah qofka haduu mobil fiican haysto, kuna sii doorsada dhega aad u fiican quality leh, qofkaasna qadkiisa uu fiican yahay, movement fiicanna geemka uu ka leeyahay, qofkaas badanaa waa adkaanaysaa inaad ka bedisid. Laakiin maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa farsamooyin aad ku anfici doono haddii aad isticmaasho, haddii uu qofka xitaa kaa laacibsan yahay, waxa aad ula dheeli doontaa sida hoose ka sii fiican. Bahalasha TDM-ka sida kunteenarada geesaha ku yaalo, xitaa haddii aad enemiga aad ka dhigtid low HP, meesha ugu dambeysa dhiiggiisa aad geysid, awood wuxuu u heli karaa inuu dhiiggiisa intuu ka soo buuxsamayo maba dhinac inuu kuu jiido, sababtoo ah qofka haddii uu dhago wato dhinac aad ka soo socoto si fudud ayuu ku dareemayaa. Si aad kunteenarkan dushiisa aad u fuushid, keliya 3 jeer booditaanka taabo adiga oo dayayo dhan ka midig, waxaa si fudud headshot ugu qaadan kartaa enemiga. Haddii aad ka mid tahay dadka ku dheela iPad view-ga geemka lagu soo siyaadiyey abdeedka kadib, maanta kadib ha isticmaalin sidaadaho inaad ku dheeshi isku day. Wax macnaha kuma sameynayo, asiga ayaaba dhibaatooyin kuu sababaayo sida aimkaaga inuu culays noqdo. Muuqaal waxaan ku tusayaa iPad view ahaan daawasho wacan. Iska ilaali inaad xabad ku ganti enemigo xabad kugu wado. Koosof wuxuu kugu dilayaa si hab aad u fudud. Haddii xitaa lacala xabado socoto aad ku baxdid, aad dishid dhiigaaga wuxuu ku dhigayaa low HP. Sida ugu fudud aad ku dili kartid enemiga xabada kugu wada ayaa ah position uunan kaa filaynin inaad ka xabadaysid. Maanta muuqaalka aan ugu talagalay intan ayuu ku egyahay. Ma jeclaan lahayd inaan muuqaaladan oo kale aan idiin soo badiyo. Iskuna day inaan muuqaalka like saatay aniga waxay ii tahay tartan iyo dhiirigelin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.
qaab ugu fudud ah koodka ku heli karta ayaa ah inaad profile-kaaga tagdi kadib linkiga saaran inaad taabsati kaliya waxaad u baahan tahay inaad la soo degdo hal application telegram kadibna aad join daadi waxaad ka helaysaa halkaas si fudud koodka hadii aad taqaan halka password lagu dhaayo koodka aad ayaad u maasan tahay hadii aadan aqoon u leeyahay halka password lagu dhaayo koodka kaliya waxaad u baahan tahay inaad imaad setting-ka kadib aad ka sii tagi sensitivity waxaad tagaysaa qaybta ku qoran tahay layout management kadibna waxaad taabanaysaa sage method halkaas waxaad gelinaysaa koodka aad soo qaadatay waxaad dhahaysaa preview waxaad ku soo baxaysaa laba qaybood qaybta midig ayaa waxaad ka dayaysaa halka ku qoran tahay use layout sidaas ayaa sensitivity kugu saamaya midteeda kale aad ayaa ugu xumahay inaad idinka soo daashay koodka because of dadku aad u badnaayay awoodda un sii lahaa waayay inaad calaaqaf koodka aan siiyo waxaad idin leeyahay aad ayaa ugu xumahay midaas laga yaabo inaad waqti badan kaa cunay sida aad u sugaysay koodka laakiin anaagiin waxaan ku leeyahay midaas aad ayaa ugu xumahay inta ku kulmi doono muuqaalka xigo waxaan idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo fi amaanillaah geemka xayawaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah degashada qof walba sida loo degdo waa yaqaanaa akas waxaa jira xeelado iyo qaabab loo degdo keliya waxaa yaqaano dad kooban geemka si fiican u fahamsan qaababku waa ay ku kala duwan yihiin sida loo kala deganayo lefig sida aad u deganayso uma degan karta angal sidoo kalena angal qaabka u deganayso uguma degan karta lefig sababta aan muuqaalkan u sameynayo ayaa ah codsi dhankiina ka imaaday i hope muuqaalkan inaan kugu faahfaahin doono maalin walbo cadada loogu talagalay inaad ku degatid midaasna kaa saacidi doono inaad dadka ka hor degatid muuqaalkan waa muuqaalkaaga marka kuwaad waxaad u baahan tahay diyaarad inaad ku aadisi angalka aad dabti inaad ku boodid waxaana u baahan tahay inaad ku boodid 700 ilaa 750 mitr marka intaas inta u dhexeyso inaad ku boodid iskuna day inaad ku socotid 234 speed ah haddii aad inta aan kuu sheegi si saxan aad ugu degatid waa huwaal qofna inayna kaa hor degi doonin degashada lefig waa inay u dhexeysaa 450 mitr ilaa iyo 500 iskuna day speed dan inaad ku socoto 234 haddii aadan weli speedkaas sida aad ugu socon lahayd aadan fahmin keliya waxaad u baahan tahay kaaragtaka aad wadatay inaad ku aadisi dhanka aad u socotid inta karaankaaga ah qofna awood uma yeelan doono inuu adiga kaa hor dego keliya waxaa laga yaabaa dadka speedkan kula soo degay enemiga inaad isla degataan adigana faa'iido weyn ayay kuu noqon doontaa haddii aad dadka mar walba ka hor degdid waxaad helaysaa kelis aad bilaash u ah yacni aan dhibaato aanan kamerinin degashada karakeen waa ay ka duwan tahay maababka kale isku day inaad ku boodi 350 ilaa inta u dhexeyso 360 mideeda kale marnaba ha iloobin inaad ku socoto 234 ha isku day inaad ku socoto 283 cause of halkaas speed ka maqnaanayo waxaa laga yaabaa faa'iidooyin badan inaad halkaas ka weysid isku day inta aad awooddaada inaad hoos u jeedis karakterka aad wadatid si aad dadkaas ugu hormatid digniin ku socoto dadka aanan wadanin mobilada high quality-ga ah haddii aad ku boodi 350 mitr ilaa 460 mitr isku day dhulka inta aadan gaarin markay ka dhimantaa dhulka 300 ilaa 400 mitr inaad baalashuudka diisatid sababtoo ah waxay kaa badbaadinaysaa inuu baalashuudka kaa daba jiitamo ciladaas dadka badanaa waa ay qabaan laga yaaba adiga inaad ciladaas hadda ka hor karakeen aad ku aragtay sababta aan muuqaalkan u soo sameeyey ayaa ah codsiyo dhankiina ka imaaday yacni kama wadi dadka badanaa ma yaqaanaa sida loo degdo keliya waxaa ugu talgalay dadka aanan fahansanaynin inaan muuqaalkan qaas inuu u noqdo haddii ay jiraan mawduucyo muhiim idin idin dhibaayo inaad muuqaal idinkaaga soo sameeyo waa ila wadaagi kartaan waa isku dayi doonaa insha allah isku day muuqaalka inaad like seeta anigu waxay ii tahay tartani dhiirigelin intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaa idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo fi amaanillaah. Kulamada kalaasiga maanjiska waxay leeyihiin xaalado aad u kala duwan iyo farsamooyin waa ay ku kala duwan yihiin qaabka loo kala adeegsanayo xaaladahaas laakiinse maanta muuqaalkan waxaa kula wadaagi doonaa farsamooyinku anfici doono xilliyada aad dheelayso kulamada kalaasiga maanjiska laga yaabee inaad xaaladaas oo kale amaanin un la kulantid haddii aadan aqoonin halkuu enemy ka joogo dhismahan oo kale si fudud enemigu waxaa ugu imaan kartaa meel uunan kaa filayn keliya waxaad u baahan tahay inaad fuushid darbigan kadibna qaybta ugu dambeysa inaad tigda aad istoosisi kadibna calaamada booditaanka inaad taabatid si fudud halkaas ayaa ku fuulaysaa enemigana meel uunan kaa filanayn ayaa noqonaysaa dhismahan oo kale haddii aad danaynaysa inaad enemiga ugu imaadid meel uunan kaa filaynin keliya waxaad u baahan tahay inaad imaada halkan ahaatan aad joogo iskuna day inaad fuushid qaybtan ahaatan aniga fuulaayo halkaas waxaa si fudud ugu imaanaysaa enemiga asigo uunan kaa filanaynin halka aad ka soo gashad mideeda kale iskana ilaali adigana in lagugu samayn karo kuna xisaabtam in halkan laga soo gali karo dhismahan oo kale haddii aad ka mid tahay dadka dheela sanhog ama danaynaya in ee maalin uun dheela sanhog waxaan kula wadaagayaa farsamadan haddii uu enemy kugu sugayo qaybtan kale
inkastoo ay leedahay meelo badan laga dilo dabaqyo kale, laakiin sida ugu fudud adiga aad daneynaysid enemiga inaad si fudud ku dishid, kaliya waxaad u baahan tahay inaad imaadid halkan albaabka inaad soo ag istaagtid, kaliya waxaad u baahan tahay inaad saddex jeer taabato calaamada booditaanka si aad u fuushid. Mideeda kale, inkastoo ay tahay farsamada mid aad halis u ah, isku day marka aad samaynaysid inaad iska fiirisid dhinacyadaada, haddii kale laga yaabo in gadaal laga dilo. Maalmahan waxaa soo batay dad danay inay muuqaalo ka duubtaan dadka ayagoo yacni u dhaqmaayo sida inay nagiin fahansaneyne. Inta aadan bush dadka soo dhigin, isku day inaad ogaatid tiim walba, qof walba bushishinka enemigaaga inaad soo ogaatid, kadib isku day inaad bush dheeda, haddii kale laga yaabo inay sidaan oo kale kugu dhacdo. Mideeda kale, iska ilaali marka aad samaynaysid farsamooyinka inuu enemiga ag dhow yahay, laga yaabo inuu si fudud kugu dilo ama inuu ku sugaayo. Maanta muuqaalka ugu talagal intaan ayuu ku igyahay. Ma jeclaaneyd inaan muuqaaladan kale ay idiin soo badiyo. Isku day muuqaalka inaan like siiyo, taniga waxay ii tahay taatan ii dhiirigelin. Intaan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaa idin kaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Fi amaanillah.